qayb ka mid ah oo aan ku qaadan doono casharkeena waa qayb muhiim ah oo programming ku muhiim ah luqad walba aad taqaanid. Marka waxaa la qaybtan commentis ama follow. Marka koorkaaga haddii aad comment ku dartid laba sababood oo faa'iido u leedahay. Haddii team kula shaqeynaya ama group ay hal project ka wada shaqeyntaan ama barnaamij oo koorka aad qortid waana comment ku dartaa si dadka kale ay u fahmaan waxa ula jeedid. Waxaa kaloo commentigu muhiim u tahay koorkaaga adoo laba sano ka maqlaa ama lix bilood haddaad u timaadid meelaha qaarkood garameysid waxaad ka dhigtay. Marka haddaad comment ku sii dari lahayd waa fahmi lahayd. Tusaale ahaan, marka haddaan doonayna comment ku daro, commenti waa laba nooc, single iyo multiline. Marka hal comment aan ku daray waxaan leenahay waxaa maskaxda variable waxaan baray x ayaan u qaatay. Marka commentiga weyna meaningful taa micno ku fadhida, haddaad tiraahdeen waa x halkan micno ku sameymayso, laakiin commentigu waxay micno yeelanaysa halkan oo kale, maadaama qofkani markuu x u yeedho uu filayo shantii halkan aad sagaal u qaadatay waa inaad tiraahdaa dib ayaan u qiimaha x oo sagaal baan ku bedelay. So commentigaas oo kale waxaa ladhahaa single line. Marka doonaysa commentiyo fara badan oo multiline ah, tusaale ahaan inaad tiraahdid oo loogu talagalay dadka cusub. Intaas oo kale waa commenti. Marka intaad mid saa u dhihi lahayd mar walba forward slash taaban lahayd calaamada shift ka sukeysa kombuyuterkaaga waa inaad si qaab ka duwan isticmaashaa, maadaama waxay fara badan inaad timaada forward slash kabadan astrict iyo calaamada shift iyo 8 wixii o dhan baa commenti kaa noqday, kabacdina waa inaad xidhaa haddii kale koorkaagii o dhan baa commenti kaa noqonaya. So intaasi waa multiline commenti, kuwana waa single line commenti. Haddaynu bejkana kicino wax commenti meesha kama muuqanayaan. Okay, so waa inaad mar walba commentigaaga xidhaa. Intaasina wuxuu ku saabsanaa commentis oo aad iyo aad u mahadsantihiin waa inoo yaasharkeen.